السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كسول يضل علي عن جعلها جنال كورتان كارورتا جنال كينا قلب فرن قام فرن يسول هذا ان شاء الله حربا قبل ان سؤال شو دي سؤال فيتامين دي ما ذا سو جوابين وحو فهمي معناها فيتامين دي سوكو فافاسن ان يوغاتو ان اي ربطو فيتامين دي الماء وحاله سيا مركو دشو الا انت اوغا باهدو وانا مهم انت اس انه ما انه مال والبقاتو فيتامين دي وكم دي هاي فيتامين ده مهم كوه الماء يركع غير اخرنا وكسو هادلي وحا لا يابا بعد ان انا اخرى واركن فيتامين هاي فيتامين ده اساسي هو الى ربو الماء يركع ان هويد اي كل داداشو هادو فيتامين دي الماء كيرادو وحيابا بدن ايا كو دي كرا وحا كو دي كرا ان الماء يركع و انت حما يشو سيدو كلي هردد ان يكو يراتو سيدو كلي تو هدي و ماشي او دنبيسي اما لو ادو نوضنا waxaa ilmaha yarka ah oo ku sababa curyaanimo joogto ah inta la ogyahay in ilmaha Soomaalida vitamin D-gooda aad u yar yahay qoraalkan waxaan maleynaa TikTok na soo galiyay in waxa ka sheekeynaya dhaqtar kamid ah dhaqaatiirta Soomaalida wuxuuna yiri waxa soo booqatay tira caruur ah 6 bilood ee ugu dambeeyay waxay gaarayeen 200 caruur ah daadadu waxay u dhaxeysay 6 bilood ilaa 18 sano boqolkiiba 75 حدقي اللي قربي إنه فيتامين دي نقضه وهو سيي صدح عروره كم دهنا آد أي وهو سيي فيتامين دي هو ده وحي جارين إن لفوه دي آد وجلعان صدح ذاس عروره وفيتامين دي هو ده آد كو وهو سيي مد كم ده هيا داودي لوقري سيدي للربي هو يديس أما والد كيسي سيين كدمنا لفيه وقت كادين وون عافي ماضي لبدي كلنا يقول ما يسون قنو لها ومعناها كما وراي مركا المها صومالي ده فيتامين دي وده آده وهو سيا وحوك لو قدر قرال كيسا دا ده شنجر إلا تونجر آده أي وهو سيا حد ده فيتامين دي اللو قطالة قلي إن العلي سهانا هب لها إياكا فيتامين دي هو سيا ويدشا وحوك لو قدر أي هو يوين كواح بارت ويران حتى هذا دكتو سركب بحضي وإن المهي ده يركا آهي فيتامين دي سيسو marka ilmaha fiitamiin D ga aad u muhiim qoraalkan waxa idin la qaybsaday dhaqaatiirta ayaa ka warhaaya ilmaha in fiitamiin D oo aad u hooseeyo oo macnaha ayaga goobta caafimaadka jooga waana muhiim hooyada in ilmaha yarka fiitamiin D ay siiso marka inta badan waxa la soo weydiyaa qaabka loo siinayo dhowr jeer horna fiidi waa kasoo galiyay haddana waa ku celinaya qaabka uu siinaysid ama inta aad siinaysid waa 400 international unit ama IU marka shirkadaha soo saara fiitamiin D ga qarqod waxay isticmaalaan ML qarqod waxay isticmaalaan Drops qarna IU ay isticmaalaan international unit marka hadii aad ku aragtid ML ku aragtid hal ML aad siinaysa hadii aad drop ku aragtidna hal drop aad siinaysa waxaan la mid tahay ama ay la mid yihiin labadoodaba 400 oo IU waxa isweydiin mudan marka daad ilmaha la siinayo waa marka dhasho ilaa 12 ka gaarayo midka halkan in saaran vitamin D ga halkan in saaran waa mid aan aniga hayo daada 4 sano ilaa dadka waaweyn aan loogu talagalay hal mar oo ilmaha yarka vitamin D ka marmaayo ma jirtaa haa way jirtaa marka uu vitamin D ga ilmaha ka marmaayo waa marka uu qaadanayo maalintii hal litir oo caana ah hal litir oo caana formulada hadda siinaysu ka marmaaya laakiin haddii aad siinaynin waa qasab ama muhiim in vitamin D ga aad siiso oo aad ugu darto iyo haddii ilmaha la siinayo iyo sidoo muhiimka u yahay intaba si fiican ayaan u sharaxay waana maasantihiin mar walba sida wanaagsan ixtiraam kale qadarinta ay u xirantihiin abaadi soo wadiisa su'aashaas iyo idinkaba inaad si fiican uga faa'iidaysateen oo wax su'aalo dambo idin dhiban aanay san jirin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.